golaha wuxuu leeyahay budget loogu talagalay ictiraaf raadinta kaas meel uu maro ma garanayo intii kala guurka iyo khaladka ugu badan ka dhacay golaha marka golaha laftigiisa ayaa u baahan toosin oo nabadii odayaashu keenay inay ka dhalatay arrinkii buurta ee la sugayayna weli aanay bislayn inkastoo aynu sugayno guurtida aanay weli bislayn laakiin dadku ay rajo uun qabaan waxaa la moodaa innaga marka dhegadii nagu dhacdo ayuun baynu toosnaa markaasuun baynu weliba si caddii fadaysanna u toosnaa oon xitaa falcelinta laga falcelinaya aanay sax ahayn waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal FC balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta soomaali waxyaabaha ay ku doodeen waxa ka mid ahayo anigu soomaali meel joogtaba dhul ay leedahay haddii ama soomaaliland ha noqoto ama soomaalida kala noqoto haddii ay isku dayaan inay taasu keenayso midnimo soomaalida dhexdeeda ka timaado shirkii ninkii ugaaska ahaa iyo ninkii karaadka ahaa ee laas canood baabiyey ku shiray addis ababa falcelinta laga falcelinaya ay noqoto in wafdi loo diro etoobiya oo lagala soo hadlo heshiisyo horaa jira soomaaliland iyo etoobiya dhex maray waa u eeg inaan oo hadda wax halkaana soo gaadhsiiyey inaan waxba la yska dhegaysanin talan aanay qaadanin xukuumadda iyo hoggaanku marka dee waynu la soconaa bari waxa ka dhacay ciidamadeennii weli inay colaad ay ka socoto bari gobolkii sool halku maray talaxumadii halkaa ku maray oo in la imika cid accountable u noqotay ama loo raacay aanay jirin wax badan inay weli isku huursan yihiin intii yareedee lagu heshiiyey ahayd in doorasho dalkan la gaarsiiyo oo nabadii odayaashu keenay inay ka dhalatay arrinkii buurta ee la sugayayna weli aanay bislayn inkastoo aynu sugayno guurtida aanay weli bislayn laakiin dadku ay rajo uun qabaan laakiin hoggaan xumadii in badan laga qaylinayay ay weli halkeedii taallo aanay waxba iska bedelin oona weli lala hadlin bulshada oon xitaa wada hadal wanaagsan oo dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu jiheeyo dalkan loogu jiheeyo inay bal doorasho ka dhacdo walow waqti adag lagu jiro haddana dee xalka ayay ka mid tahay dalkan inuu isbeddel ku yimaado oo cid bal halkan maanta la soo gaarsiiyey dhinacuun uga jihayso uga ka qaada ay timaado markaa dalka xaaladiisu dee waxuu marayaa meel adag arrinkan kole arrimo badan oo bulshada madaxeeda ka guuxaya way jiraan oo laisla dhex maraayay baryahan sida arrinka dekedda saylac oo ra-iisul wasaaraha etoobiya uu ka hadlay oo kaga hadlay golihiisa baarlamanka arrinkaasna ma aha arrin cusub waxaa la moodaa innaga marka dhegadii nagu dhacdo ayuun baynu toosnaa markaasuun baynu weliba si caddii fadaysanna u toosnaa oon xitaa falcelinta laga falcelinaya aanay sax ahayn hadday noqoto xagga xukuumadda waa iyadun baa dalka dee hogaamisa iyadun baa gacanta ku haysa arrinkaasi in badanba miiska u yaalay waana arrin etoobiya sideedaba weligeedba dee ay aaminsanayd inay deegaanadan deegaankan saylac ama soomaaliu degtay galbeedka oo xitaa jibuuti marka lagu daro ay sheegan jirtay laakiin dee duruufaha iyo wacyiga iyo shuruucda ayuun baan u saamixin sidii hore loo sheegayba loo sharxayna 1954-kii markii lagu wareejiyey reserve area waxyaabahay doonayeen ay heshiis inay ku galaan ayay ahayd inay baddeenna meel ka soo gasho taasu may suurtagelin laakiin damici markastaba wuu jira waana dowladda guunka ee taariikhda dheer leh damci kamau dhammaan badna dee way doonaysaa saa ay u caddaysay intaasoo jeer ugu celceliyeen
bad way doonaysa miiskana way tahay in dekeda ay helaan dekedana ka qayb ahayd sayla aadna way go'doodi jireen haday xukuumada Itoobiya noqoto dekeda ay doonaysa damac uu kaga jiro waxa kamida Eritrea dekeda kamida ina qayb ka hesho marka anigu information ahaan intaan hayo waa run way danaynaysa inay deegaankan Soomaaliland meelun ka soo gasho laakiin haddana iyaduna waxa miiska saaran oo danaynaysa inay Eritrea ama heshiis ku hesho ama si kale ku heshe ay aad u danaynayso marka kulay aniga qodobadii abi wax iga muuqatay jihayn uu iska jihaynay maadaama dalka Ethiopia leftigis oo aanu hadda deganayn gaar ahaan xagga maxaarada iyo gobollo badan oo kamid ah marka jihayn uu iska jihaynayo tusayna dalka inuu deficient fog leeyahay oo wixii ay markastaba maskaxdooda ku guuxaysay inuu uga tumaayay taas horta way muuqatay waana wax jiro xaqiiqo biyo kama dhibcaan inay damacaas jiro laakiin ma wax weeyaan ma imikay noqon ma 10 sano ka dib ay noqon ma 20 sano ka dib ay noqon adu waa mid ugu jirta ajendahooda laakiin anuu waxaan qabaatay aad ku danaynay waa xagga Eritrea oo ay uga fudud tahay marka la eego Soomaali waxyaabaha ay ku doodeen waxa kamid on hayo anigu Soomaali meel joogtaba dhul ay leedahay hadii ama Soomaaliland noqoto ama Soomaali kala noqoto hadii ay isku dayaan inay taasu keenayso midnimo Soomaalida dhexdeeda ka timaado marka waxyaabaha soo dhan iyo maanka ku haya sababta ay Eritrea isku dayeen inay kula heshiiyaan oo diyaaradii Eritrea wax ka siiyaan taas ahayd laakiin haddana wax looga baahan yahay dawladda Soomaaliland ama Soomaaliland inay markastaba ka digtoonaato inay arrinkaas oo kale iman karo way ka diyaar ahaato oo xitaa shirki ninkii ugaaska iyo ninkii karaadka ee Laas Canood baabiyay ku shiray Addis Ababa falcelinta laga falcelinayo ay noqoto in wafdi loo diro Ethiopia oo lagala soo hadlo heshiisii hore jiray Soomaaliland iyo Ethiopia dhexmaray oo daahir riyaalo la galay Ethiopia oo wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha in Soomaaliland iyo Ethiopia ku saleysna kuwii wali way yaalaan laakiin waxa la moodeeyay inagu aad uga gaabinay xageena oo aan ku mashquulnay gudaheenni taas ahayd in laga daba tago oo arrinkaas aanu sinaba markii horeba la yeelin inuu suurtagal ah hadduu suurtagal yahay ama uu dhacayna shirkaas uu dhacayna laga daba tago oo wafdi halkan aynu ka dirno oo Ethiopia wixii naga dhaxeeyay lagala soo hadlo oo arrinka laga daba tago aanu noqonin arrin dadkeena geliya confusion iyo dareemo kale oo kala qaybin kara mana qabo gobolka Awdal inuu arrinkaas aan qalbi taagi karo dad baa aaminsan in gobolka Awdal laftigiisa qayb ka mid ay ka raali tahay ma qabo dadkaas waa dad basil xadaaraddu ay gaadhay biyo dhigtay nabad jecel wax aqoon leh marka ma qabo inay marnaba soo dhaweynayaan gumeysi dibadda uga yimaada Soomaaliland laakiin hawl baa u taala gaar ahaan xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha inaynu sidii gorayada ciidda madaxa gelino oo aynu miracle ama wax dabadeed nooga yimaada wax noo hagaajiyaan ma qabo mana wanaagsana markaanu caynkaas arrinkaasaan ku cabirna wacyiga Soomaaliland maanta inaynu sidii gorayada madaxa ciidda gelinay gudaheenina aynu ka dhamaan laana mar haddii xukuumaddu focuskeeda ama shaqadeedu ma noqoto arrimaha gudaha oo ay ku mashquushay gudaheenni dee wax waliba way wax walo badaniba way baylahayaan wax ka mid ah dekedeenni berbera la maalgeliyey dee maanta sida u shaqeyso iyo sida ahaan jirtay isuma dhowa taasna waxa keenay in hoggaan xumada maamul xumada waan camalkii ummadda camalkii ummadda wuxuu ku yahay dadka maanta in xukuumay iyagu ma doortay haddii xilibaanahay iyo haddii golo deegaan ay yihiin iyo haddii madaxweyne yahayba dadkan idinka doortay intaad garanaysaan inaad dad wanaagsan doorataan oo idinku hoggaamiyo wanaagna saasuma ku jiraysaan marka waa camalkiini uun siyaasadda arrimaha dibadda wax la xidhiidhaan arrimaha gudaha gudahaana kamaanu anagu gaabinayn intii dadaalkayga waanu ka shaqeynay laakiin golaha laftigiisa
أي أسامة محمد وقشرت حكومته أي مامل حمى وقشرت عريسة أو عرمة بدني كخل دينهين وقديدو واحد كل شقين لهيد إيش شقدي دي هدينا قطع حكاين هدينا قطع الله تليال هدينا قطع دخال أنت با عن لا قلنا ولا جهور استعج إن قلوه وحلي بتشد الله وطلق علي إن اعتراف راد أنت كازو ماله مرام كرانين قديدنا ما باستعماش سفرانو بحناهن كل شقق قوانا وحنا قدام بيجي تملا سنة كيرو راميه سباحت. مركزية. طلعت يا استعمار. كلها واحد كتشلون بكم تهرنا والله واحد لو حلبان بضنا هرا كارلي. بلوحن فيلنا قدومي عصبة إمكلا دارته. وقت بانو سينينا بلينا وح كقبت. ملا ركرا. أنت خلاص كقبة إن قلها وح كدا يدو قدومي هرا بانو عند ليلة شري. عبد الرسام. أنت كلا جورك. خلاص كقبة ضنا. كدا قلها مركا قلها لفتيجيس. ayaa u baahan toosin iyo xilibanood imiko waxaan aad ugu faraxsanahay in xilibanana badan waxyaab badan oo in badan ka hadli jiray ay hadda soo gaareen ay karteen marka xilibanana badan ay ka midaysan yihiin golaha inuu isbeddel iyo shaqadii loo doortay oo hadda ay ku dhaqayba gudiyada imiko wala isku shaandeynaya oo gudiyada hadda la isku shaandeynaya marka waxa la yiri macalcuun maxaa la yiri macalcuunaba uu soo bixi doona marka gudoomiyaha haddu yimu cusubi asagu wuxuu baahan waqti uu de kula qabsado miisaanadii golaha iyo hawlaha u yaalo dhan uu kula qabsado taana waanu ka wada hadalnay waanu balan qaaday inuu wax ka qabto laakiin golahu oo kaliya ma aha halku dalku kaliito haykalkii dawladnimo oo dhan ayaa la moodaa in fahankeedii iyo siduu u shaqeyn lahaa oo dhan ama de aynu ciyaar ka dhiganay ama fahankeedu liito. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121